magaaladan uu samareen gogosha la dhigay qofka iskale hadduu ka shaqayn waayo inay miro dhasho qofka gogosha iskale ha ku ceeboobayo ma aha marka yaa madax ah yaa xildhibaan ah yaa culumo ah gogoshii reer galmudug waxaa loo keenay reer dhuursamareebeed haddii gogoshan halkan taallo marka aad ka miro dhalin weysaan xisaabtaasu way isku xiran tahay meesha ay ka khaldantay.